Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay soo dhaweeyeen in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qafiicooda, waxayna madaxda sare ee dawladda ka codsadeen inay juhdi xoogan ku bixiyaan in doorasho qafiicooda ay ka qabsoonto waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen beeshan hannaanka siyaasadeed ee dalka ay weliba qaabka isbeddel siyaasadeed iminku u galay waddanka. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaashaasi dhallinyaro goobta ka hadlay. Waxaan leenahay dawladdu waxaa looga baahan yahay inay ka fiirsato waxyaabaha mararka qaarkood dowladnimada loogu soo gambado oo dadka Soomaaliyeed oo shacabka wax lagu yeelo ee ay kooxadan leeyihiin ka shaqaystaan sidii doorashooyinka dadban oo kale ay uga faa'iidaystaan, sidii ay maartay dhaqaalaha dowladda iyo magaca dowladda iyo kaarka dowladda ay ugu maartay dadka uga dhigaan dardaryo uga dhigaan ku dardaraan oo ay ku baabashaan cadaaladdana ku baabashaan. Waxaan leenahay waxaa dad dowladdu waxay cadaaladda laga sugayaa tahay cod hal qof iyo hal cod ah qof iyo codkeed Soomaalidu inay hesho xorriyad. Qofka waxaa la yidhaahdaa doorashana xaq u leeyahay, in la doortana xaq u leeyahay, in wax doortana xaq u leeyahay. Laakiin haddii meel dhexe lagu cabbiray sida shirka cadaado kale dhibaatada ka dhacday hadday Soomaaliya ku soo noqoto waa mid taariikhda aad ugu xun. Waxay noqonay doorashada 67-dii doorashada xildhibaanadu ay dadka ku baabasheen oo kale noqonay. Waxaan leenahay marka waxaan rabnaa doorasho xor ah oo qof iyo cod ah inay dowladdu ay dadka gaarsiiso. Intay ku qaadatana intay hadda soo wadeen kama dheere, waxaanu leenahay ha helaanu kalsooni. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa war xorriyadiina si loo gaaro ogolaada codku inuu qof walba inuu codkiisa xor u noqdo. Doorasho dadban oo maalin walba koox danleya musuqmaasuq iyo eex ay ku soo baxaan xildhibaanadu ayagoo isticmaalaya qarashaad ay ku laaluushiyaan odayaal dhaqameedyo gacan ku rimisa oo ayagu samaysteen. Doorashadii 2016-ka waxaana soo maray ergooyinka beesha murusada in albaabka laga xirtay, qaarkoodna lagu dilay oo dhaawac iyo dhimasho ay halkaas ka dhacday. Waxaa jirta oo aan marnaba la aqbali karin, aan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo madaxda dowladda inaan annagu aqbalaynin doorasho dadban oo lagu soo xulo baarlamaan Soomaaliyeed 2021. Waxaan taageeraynaa in shacbigeenu wax doorto oo xildhibaanka baarlamaanka aniga igu matalaya inuu ahaado mid haysta codka shacabka beesha 39 ama murusan. Isbeddel ha barcayno oo ah jufada aan ka soo jeedo. Waxaan ka digayaa inay mar labaad dhicin oo ina soo noqon xildhibaan aniga berri igu yiraahda kursigan lacagteedan ku fadhiya. Albaabkii isin ha ka galeen mas-uuliyaddii beesha geeka siin ka hirinya. Walaalyoonkiin kale ha geeka ha galaayaan. Haddii isin isku daydaan hoog geeka masiin shaqeeyaaso. Beesha way siin eraase unu masiin fadaano masiin fadaano. Odayaasha, waxaan leenahay cadaaladdiina waan aragnay, wayna nagu filan tahay, waanu ku sabarnay, dulqaad badanna waan muujinay. Maanta wixii ka dambeeya dulqaadkii beesha wuu ka dhammaaday. Haddii dhurwaa xaakim noqdo, arigu xaq ma yeelanayo. Justice delayed, justice denied. Waxaan u baahanahay in la helo kalsooni. Dadkaanu dad baa ugu jira dowladda, dad baa hor socda, dad baa mas-uuliyad beena oo iyagu aan cido u dhiiban sita, dad baa dowladda albaab kasta iyo dadkan ka geli lahaayeen u taagan. Dadka taagana dad aan soo doorano annagu codkeenna ku keenna maahan. Waxaan maanta sugayna dowladdan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aan ka sugayno, waxay ahayd in cod nin iyo cod la gaaro, qof walibana ay hesho xaquuqda ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya ay ku lahayd codkeedana wax ku doorato, codna lagu soo doorto. Waxaan ku bogaadeynaa sida ay sheegeen oo madaxweynuhu uu shala sheegay oo codkiisa noola soo hor istaagay oo ku saxiixay in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod, codkeennuna uu shaqeeyo, cidna annagoon dulmayn, cidna annagoon ka wax sheegayn, annagoon cidna daba ka raacayn ayaa waxaan leenahay. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa codkii shalay aad noo sheegtay oo aad nala soo hor istaagtay. Waxaan ayidaynaa warkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
ee ahaay iyo baarlamaanka ahaay in dalkan la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod free and fair elections waxa rabno waa warka kaas waay oo aan gudiga doorashooyinkana aygana oo intaas la soo taakuleenay oo la soo toobaray aan ugu fadhino waa ka ma doonayno maanta in doorasho dadbanta lagu laabto oo xildhibaanka annaga federaalka hadda inta aan 39 ma halkan isugu imaado murusade kulli xildhibaano badan leenahay xildhibaankaas uu hoos ka soo jiray oo la taagan yahay lacagtiida ku imaaday 20 sano jooga 15 sano jooga 10 sano jooga bal qofka iga qaadi lahay kaalkeen marka annagu waxaan rabnaa xildhibaan oo annaga nagu matalo codkanadii oo shacabka matalayo oo annaga aan soo dooranay lacag ku imaanin oo soo doorteen shacabka sidaas darteed baarlamaanka iyo dowladda waxaa ugu fadhinaa doorashada saa ugu fadhina taasaan u aragnaa xaq iyo xalaal mana taageerin shalay annaga shaqsi shalay dowladda dad waxaanaana dowlad ku noola dad waxaanaana weligood dowlad soo dhisay haddana dowladdii maadaama prime ministerkii oo halka ka baxay micnaheedu maahan annaga inaan prime ministerka la baxno maya shalay saa dowladda u taageereyna ayaa maantan u taageersanna waxa kaliya aan ku taageereyna waxa weeyaan doorasho qof iyo cod ina dalkan ay gaarsiiso wax kaloo annaga shaqsi gaar ah taageereynana ma jirto dowladnimadaasaana deeqdo in aan la taageerin wax kasta oo qarannimada ama astaanta dalka iyo dadka soomaaliyeed wax u dhimi kara lambar 8 in laga foojignaado lagana fogaado gacmaha shisheeye ee raba in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal sida Yemen iyo Liibiya maadaama xilli xasaasi ah oo ay dowladda iyo dalka uu galay waxaan mudnaan siinaynaa iyo mahadcelin sida xilkasnimada leh oo uu xilka uga degay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre Cabdiraxmaan Kambaal Goobjoog Muqdisho.